warka galab nimo calan sida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo axad ah qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog war degdeg ah wada hadallada soomaaliya iyo somaliland oo hadda si rasmi ah u furmay isla markaasina fool ka fool ayaa la isfuur fadhiistay madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa shaaciyay inay si rasmi ah u furan tahay wada hadallada soomaaliya iyo somaliland ee jabuuti ee martigelinaysay si kastaba ha ahaatee saacada ka hor ayay ahaayeen markii halkaasi ay ka degeen wafdi uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo khayre iyo gudoomiye mursal sidoo kale waxaa halkaasi matalayay somaliland madaxweynaha muuse biixi iyo gudoomiyaha halka guurtida si kastaba ahaatee dhanka kale waxaa safar asna ku tagay ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed hazaatee iminka ayaa shaqii la furay ismaaciil cumar geele ayaa sheegay in dib u bilaabashada wadahadallada soomaaliya iyo somaliland ay tusaale fiican u yihiin geeska gobolka afrika madaxweyne ismaaciil cumar geele oo qoraal hadda soo dhigay bartiisa gaarka ee twitterka ayaa sheegay in wadahadallada ay tusaale fiican u yihiin sii wadida go-aamada hogaamiyeyaasha gobolka si loo xaliyo khilaafaadka iyadoo loo marayo wadahadal islamarkaasina miiska la wada fadhiisto dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya soomaaliya iyo somaliland waa tusaale fiican oo ka tarjumaysa sii wadida go-aanka hogaamiyeyaasha gobolka si loo xaliyo khilaafaadka iyada oo loo marayo wadahadallada ayuu yidhi madaxweyne ismaaciil cumar geele madaxweynaha dalkaasi jabuuti wadahadallada ka dhaca dalka jabuuti ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda maraykanka iyo midowda yurub waxaana la qorsheynayaa inuu xoojin u noqdo mashruuca uu horboodaya abiy axmed ee dalkaasi etoobiya ahaa isdhexgalka geeska afrika bishii febraayo ee sanadkani ayaa ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed xafiiskiisa ku kulan siiyey madaxweyne farmaajo iyo muuse biixi cabdi kaasoo ahaa kulankii ugu horreeyey ee foolka fool ah ay yeeshaan labadaasi mas-uul hase ahaatee waxaa suurageli waayey qorshe uu waday abiy axmed oo ahaa in isaga iyo madaxweyne farmaajo oo wada socdo ay ka degaan magaalada hargeysa ee caasimada somaliland islamarkaasina halkaasi ay kusoo shiraan si kastaba ha ahaatee dadka daraaseeya arrimaha siyaasadda ee geeska afrika ayaa aaminsan in kulanka uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka jabuuti etoobiya iyo soomaaliya ay wajahayaan xaalada siyaasadeed oo gudaha ah islamarkaasina laguda kacsan yahay maadaama iminka madaxweyne farmaajo uu doorasho aadaya sidoo kale jabuuti qalalaasi yar ee ka jirto etoobiyana lagu kacsan yahay xilka loo kordhiyey abiy axmed si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo iminka bilooyin yar ay u dhiman yihiin haddii uu la heshiiyo madaxweynaha muuse biixi cabdi islamarkaasina guulo waaweyn ayuu isku soo sharixi doonaa asigoo dhihi doono ama khudbadiisa musharaxnimada uu ka jeedi doono inuu somaliland soo xerigeliyey si kastaba ha ahaatee isha ayaynu ku haynayna wararka ugu dambeeya ee kasoo baxa halkaasi dhinaca kale maraykanka oo war ka soo saaray shirka jabuuti soomaaliya iminka ka furmay dalkaasi dowladda maraykanka ayaa ka hadashay shirka maanta magaalada jabuuti uga furmay dowladda soomaaliya iyo maamulka somaliland kadib muddo badan uu hakad ku jiray wadahadallada labada dhinac ee somaliland iyo soomaaliya qoraal ay soo saartay safaaradda dalkaasi maraykanka ee muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda maraykanka ay soo dhaweynayso wadahadalka maanta u furmay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweyne muuse biixi cabdi shirkaasi oo uu shirku doominaya madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele dowladda maraykanka ayaa madaxweynaha jabuuti uga mahad celisay dadaalka uu ku bixiyey kulanka waxaana sidoo kale qoraal lagu bogaadiyey madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne muuse biixi ay soo dhigeen safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweysay furitaanka wadahadalka soomaaliya iyo somaliland ee jabuuti waxaana ammaaneyn hogaamiyaha madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo muuse biixi cabdi waxaa mahadleh ayay dhaheen ismaaciil cumar geele oo martigeliyey kulanka taariikhiga ah ee iminka ka socda halkaasi islamarkaasina ay bogaadiyeen maadaama safaaradda maraykanka ee muqdisho ay iminka qoraal soo dhigtay barteeda gaarka ee twitterka ugu dambeyntii qoraalkan ayaa waxaa lagu caddeeyey in maraykanka uu taageersan yahay iskaashiga wanaagsan ee dhex mara dalka soomaaliya iyo somaliland waxaana dhammaan dadka soomaaliyeed loogu baaqayaa inay qayb ka noqdaan hannaanka horusocodka ee labada dhinac wafdiga soomaaliya iyo somaliland ayaa gaaray dalka jabuuti sidoo kalena waxaa halkaasi isna ka degay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed oo wadahadalka qayb ka noqon doono waxaana la filayaa in halkaasi ay kasoo baxaan wax miro dhala islamarkaasi labada shacab ay ku qancaan si kastaba ha ahaatee reer somaliland ayaa la filayaa in hadalka halkaasi uu kasoo qaado madaxweyne muuse biixi cabdi ay si weyn ugu qancaan islamarkaasina labada dhinac ay u dhici doonaan bishii febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii muuse biixi cabdi iyo madaxweyne farmaajo ay si kooban ugu kulmeen magaalada adisaba ee dalkaasi etoobiya laakiin si ambaqaadista wadahadallada labada dhinac ayaa in muddo ah hakad ku jiray soomaaliya iyo somaliland ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu socday wadahadallo hoose sida uu kulankii golaha ammaanka ee ka sheegay ergega gaarka ee qaramada midoobay James Swam oo xaqiijiyey in labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogta isla markaasina si toosa ay wada xiriiraan marka ay noqotay xiriirka soomaaliya iyo somaliland waxaana dhiiro gelinaya in wadahadallo heer sare ah ay socdaan isla markaasina labada dhinac
ay muujiyaan in ay ka go'an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadinayaan wadaxaajoodka dheeri ah, ayuu yiri James Swam, isla markaasina qaramada midoobay ka dhex sheegay. Si kastaba ha ahaatee, shirka ka socda dalkaasi Jabuuti ayaa iminka reer Soomaaliland iyo Soomaaliya inteeda kale aad u indhaindhaynayaan, isla markaasina kor loo fiirinayaa wixii ka soo baxa. Shirkani ayaa gebi ahaanba waxaa iska diiday maamulka Puntland oo sheegay in halkaasi haddii aysan reer Puntland ka qayb galin ee waxba ka suuragelaynin. Big News, war culus. Madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeyntii aqbalay la kulanka Axmed Madobe, aqoonsanaya hoggaanka Jubbaland isla markaasina aad culays loo saaray, ayaa waxaa la doonayaa in uu gacantiisa ku qoro warqad uu ku casumayo madaxweyne Axmed Madobe, isla markaasina abkiisa oo ka yidhaahdo waan wada kulmaynaa, isla markaasina aniga ayaa u tanaasulay Axmed Madobe. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo in muddo ahi diidanaa inuu aqoonsado hoggaanka sare ee Jubbaland madaxweyne Axmed Madobe, oo ugu dambeyntii maanta u sheegay beesha caalamka inuu ka tanaasulay fikirkiisii ku aadanaa madaxweyne Axmed Madobe, isla markaasina uu diyaar u yahay in uu la kulmo Axmed Madobe miiska wadahadalka. Ma ahan in uu jiro garasho ama dareen ka yimid madaxweyne Farmaajo, laakiin waa culays ay saareen beesha caalamka maadaama shirka dowlad goboleedyada dalka oo la filayo in uu ka dhaco xarunta xalan ee isla markaasina uusan ishortaagi karin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qasban yahay inuu aqbalo in uu shirka ka qayb galo, isaga oo afkiisa ka sheegi doona in uu aqoonsan yahay dowladda Jubbaland iyo hoggaanka sare ee madaxweyne Axmed Madobe, isla markaasina afkiisa uu ku yiraahdo waan aqbalay in aad tahay madaxweyne. Qoraal uu Farmaajo shalay galab u qoray beesha caalamka ayuu ugu sheegay in uu si sharuud la'aan ahi ula kulmi doono Axmed Madobe, kulankaana uu ka barbardhici doono shirka dowlad goboleedyada ee lagu wado in uu ka dhaco magaalada Muqdisho isbuuca soo socda. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qasbay in uu isaga u diro beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada qoraallo casumaad rasmi ah oo ku marti qaadayo inay ka soo qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qoraalka uu dirayo dowlad goboleedyada waxaa ku jiri doono warqad uu qorayo madaxweyne Axmed Madobe, isaga oo ku casumayo mansabkiisa in uu uga soo qayb galo golaha shirkaasi, isla markaasina miiska wadahadalka soo fadhiistaan. Tallaabada uu shalay qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa shaki ku jirin in ay ka xanaajin doonto ciidanka iyo shacabkii uu beenta ku dagaal geliyey, isla markaasina uu dad kale dhex geliyey, gaar ahaan shacabka reer Gedo iyo beesha uu ka dhashay ee reer Mareexan. Si kastaba ha ahaatee, culays siyaasadeed oo aad u culus oo la saaray maalmihii u dambeeyey haba ugu badnaadaane beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ugu dambeyntii ama dantiisa uu ka arkay inuu aqbalo Axmed Madobe, isla markaasina afkiisa uu ku sheego inuu u tanaasulay, isla markaasina uu yahay madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga ah ee dhowrka sano ee soo socoto, isla markaasina la doonayo inuu madaxweyne Farmaajo halkaasi khudbada uu ka jeediyo ay wada heshiiyaan sidii loogu arrinsan lahaa doorashooyinka qaranka. Axmed Madobe oo ka guulaystay ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, reer Soomaaliland oo Muuse Biixi uga digay hal mid oo ka dhalan karta kulanka madaxweyne Farmaajo, isla markaasina halkaasi wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay loogu digay in uu marnaba ka tanaasulin qadiyadda gooni isku taagga ahi ee Soomaaliland ay 29 sano ka badan u weydiisteen ictiraafka adduunka. Intiisa kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka digay in marnaba lagu gorgortamo madax bannaanida ay ku dooda Soomaaliland xilli ay socdaan qorshayaal lagu rabo in wadahadalladaasi ka soo baxaan midnimo Soomaaliyeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif, ayaa sheegay in xisbigooda uu si buuxda u taageersan yahay kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ku dhex maraya dalkaasi Jabuuti, balse uusan aqbalaynin in laga tanaasulo qadiyadda Soomaaliland ee ah ictiraaf raadinta 22 sanadood. Cabdirasaaq Khaliif ayaa aaminsan in kulanka Jabuuti ay uga faa'iidaysan doonaan sidii ay qadiyadooda ugu soo bandhigi lahaayeen miiskaasi oo ay goobjoog ka tahay beesha caalamka. Digniinta Wadani ayaa ku soo aadaysa xilli uu socdo qorshe lagu rabo in dib loogu soo celiyo midnimada Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inay dabada ka riixayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Soomaaliland ayaa muddo ka badan 29 sano ku dooda in ay ka go'day Soomaaliya, walow aysan beesha caalamka ka helin aqoonsi buuxda oo loogu ictiraafi karo dal madax bannaan. Xataa dalalka Afrika ee deriska leh ayaa si weyn u ictiraafin. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa lagu wadaa maanta oo axad ah inuu ka furmo dalkaasi Jabuuti, sida uu shaaciyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyada oo qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isagu door weyn ka ciyaaraya dib u furitaanka wadahadallada, isla markaasina uu doonaya
inuu halkaasi isku soo dhaweeyo Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo kasoo horjeestay shirka maanta u furmaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland ahna afhayeenka maamulkaasi Jaamac Dibirani ayaa ka hadlay wadahadallada maanta ka furmaya Jabuuti ugana furmaya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkaasi Soomaaliland. Jaamac Dibirani ayaa sheegay in wadahadalka kasta oo labada dhinac yeeshaan uu noqon doono mid aan miro dhal u ahayn ujeedooyinka kale ee laga leeyahay haddii aan laga qayb gelin maamulka Puntland ama ay qayb ka ahayn wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo aan Puntland door lagu siinin. Aniga ma garan karo ujeedka laga leeyahay, waayo cidda ay xuduudda ka dhexayso waa Puntland iyo Soomaaliland, ayuu yiri afhayeenkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in haddii laga shaqaynayo midnimada Soomaaliya, loo baahan yahay in laga qayb geliyo wadahadalka dhinac walba, isla markaasina ugu horreysa maamulka Puntland. Marka haddii la rabo in ay wax hagaagaan oo midnimo dhab ahi laga shaqaynayo, waa in mas-uuliyiinta Puntland oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Puntland ku matala Sanaag, Sool iyo Ceyn ay ka qayb qaataan wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Haddii kale, waxa uu wadahadalkaasi ku sifoobayaa mid aan masiiri ahayn oo dano siyaasadeed uu laga leeyahay, ayuu yiri afhayeenka oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka Facebook.